دمع ايتوبيا امباسادور بلان وحكاوي دي دمع ايتوبيا اي اني صوماليا بدا عسكو يلتم حاكي اني سيدان ودغنت ايتوبيا حلقان بسم الله الرحمن الرحيم. دمعة إثيوبيا ولقد وسكجري وح سومالي قرص ما أهين أو ياشين بخرنيو دير للتقال معي أو سكالين أي أو مروا البدولان بيسوق هذا جرين تاس أي مارتي أي أي عجر تواجي هري لكن مركي دولة دل النقضي أو ديلا كورين هاي أو مارتي مشوي كبحث أو دولة سومالية أو سكالين أيسو أو حدود هذه يمارتي بدأ هذه الأشياء نسي وجرتي ولو نقول نوع ما قيها إلا حد ما هن إن مارتي دمع بتصو ماليات إيمانتي رئيس وزراء إثيوبيا مدن أبي أحمد أو دورج كورد ألي مرؤو كان أسد ديسي يو بحلوان ديسي بارلمان سياسيين دي سلا الله أنا وحان واركا نين dibaatooyin ka haysta wadanka gudihiisa saa darteed haddii la kuulan yahay rabo inuu iska jeediyo dibaatada dalkiisa gudihiisa ka haysato ku jeediyo wadanka dariska soomaali ani taas aan u arkaa inay salka ku hayso nimankan muddo way isdiyaarinayeeno wax qarsoonaa maba ahaynbo oo damacaas uu iska jira mar walbana wuu yaalay damacaas laakiin hadda waxaa soo dedejiyey waxaan u malaynayaa aniga مدام وليسي بدن قده سياسة بدن كالدوان كهيساتو إن قوداتك كو جيدين آيو هل كان او ماركتي حلوفو كلاتو او دمو كلاتو آن مانت إسلاي هاي ما أحين إن اي صوهر كعان اي قرفستي إن صومالي اي بدد كو قبسدان نصيب در تاسوي مداني عن سلاي هاي مدام عيسان جيرين ciidan bad Soomaaliyeed oo awood leh gaari kara xuduudihiisa dabcan waa lagu soo damcay haddii ay maaragtay adduunka maanta sharcigii sharci raacayso oo iska yartahay way ambasadore mar waxaa jirtay aad maqaal dheer ka qortay lagu soo daabacay wargeyska wardheer news aan ku xasuusiyey 19kii bishii 19aad sanadii 2023 ood arrintan uga hadlaysid ambasadore maxamed kuugi waxaan daawaday oo aan si hoose ula socday dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadaha درسي برايم مينستر أبي أحمد تاس أي مركا وحان كددم صديق وانكلاسوا بحي أنالايز يعني مركا تحليل كسبي وحا أبوك ماي إنو مارتي إنو ورارسن أو رونسن وياي وحيابها وحسكنا عينة ولي يهدو دات كيسي شري ولي يهي بغولي لواتن مليون بان هاي معقول ماها إنا أن بطلعان أحانو تاس أي يعني جو خلفتي ما دام الدولة دي في سوماليا أيضا كحلين وحبك أورن أسد نين قف دبلومات أو سوشيين واقف صدي إن عن أجواب أو عن مقال عن أجواب إن عن أقرب أي جو خلفتي تاس أو نقص كنايو ودم بدن أو وحاجرو عن بدلهين وحين وحي دول صدام iyo waxay soo degsadaan busi sharciga waafaqsan ganacsiga ay ku sameystaan wadamada aan ka soo qaaday waxay ka mid tahay madalan mithaal aan soo qaaday Uganda oo kaleeto 45 ilaa 50 milyan bay gaaraya South Sudan waxay gaaraysaa 15 milyan haddii la ku roon yahay Rwanda waxay gaaraysaa 12 ilaa 13 milyan Burundi waxay gaaraysaa 11 ilaa 12 milyan Eastern Congo DRC ilaa 25 bilyan kuno ilaa wixii maaratay kasoo degtay ka daama Bambasa ama kasoo degtay ka Dar es Salaam ilaa Zambia gaar soo marka qiilka uu cuskanaayo ma aha qiil waa nin dulan u socday garab haysta ka haystay haddii la kuuro yahay wadamo kaleeto oo anaga noo muujinaya walaal laakiinse cadowgeena koowaad ah siday u dhaqmayaan ee Soomaalida waxay ku maamadaa
gardarro garab haysato in dhexdooda malax marka ninkan taas ayaa maartii uu kaliftay aniga inaan maqaalkan qoro oo aan kaga jawaabayo hadaladiisa ku raacan iyo damciisa waaliga ah ra-iisul wasaare mudane abiy axmed taasoo maaragtay aan ku tilmaamay ma nin dagaal ooga mase waa nin nabaddhaliye ah marka sida articleka magaciisa waa kaas hadduu nin nabaddhaliye ahaan lahaa waxaan odhan kuma dhaqmeen inta duulo ku duulo isla waddankiisa gudihiisa iyo shacabkiisa laayo haddii ilaah kuurooyin dadka isku diro dhexda waddanka gudihiisa ethoobiya dhibaato badan ka geystay xasuuq badan ka geystay meelaha qaarkood soo marka taas weeye ani midda aan rabay inaan u iftiimiyo beesha caalamka iyo waddamada dariska ah si ay u ogaadaan ninkan meesha ku socdo inay tahay jid qaldan. Way ambasador, heshiiskan halkee buu salka ku hayaa? Somalilandse ma geli karta heshiis noocan oo kale? Wallaahi nasiib darro waxaa ah maaragtay gobol Soomaaliya ka mid ah in nin aan haddii ilaah ku roon yahay kasoo bixi waayey shaqadii daakhiliga ahayd oo la rabay shacabkiisa inuu u qabto dagaal iyo dhibaato dhaliyay dad badan ku xasuuqay oo isla maaragtay gobolka waqooyi Soomaaliya in maaragtay waxaas uu sameeyo aniga aad baan ula yaabanahay Soomaalina ula yaaban tahay khaasatan walow isagoo ah nin askari ah oo askar soo maray oo Soomaali askari Soomaaliyeed ah inuu waxaas ku dhaqmo waxa weeye khiyaano qaran baan anigu u arkaa nin dalkiisii khiyaamay. Midda kale waxaa la oran karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ka horreysay ayaa kulifintay cinda geel carab laalaadintan asal u ah. Sidaa darteed nin shalay nin nool oo qalbidhagax inta duuduubay indhaha ka xiray Itoobiya u dhiibay ummadda ahaa inuu badada kula soo risho marka taas bay salka ku haysaa. Waan isleeyahay aniga carab laalaadintaas iyo saaxiibtinimada beeneedka ahayd haddii ilaah ku roon yahay iyadoo laga leeyahay hadafyo kaleeto ayaa keentay in ninkaas damacaas weyn uu sii galo. Laakiin ambasador, ma laga yaabaa hadda dowladdan Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintan wax ka ogtahay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday wax ka ogtahay, macluumaadkii ka ogtahay waa macluumaad xadidan, aan haddii ilaah ku roon yahay aan hoos u sii jirin wax uu ku saabsan yahay. Waa laga yaabaa inay soo gaartay, waxaan rabnaa si nabada inaan meel aan maaragtay wax kala soo degno oo yani sheeko noocaas waa laga yaabaa inay maqleen. Laakiin waalida noocaan umaleyn maayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa nin yeeli kara ma jiro. Waa arrin foolxun waaye, umaleyn maayo aniga inay arrintaas ay wax ka ogyihiin sida aan ka arkaayo iyo maaragtay dadaalada uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud umaleyn maayo inay maaragtay arrintu wax ku ogyahay ay tahay. Laakiin maxaa la gudboon waqtigan hadda la jooga ambasadore? Wallaahi madaxweynaha wixii la gudboonaa wuu sameeyey oo maaragtay inuu la xiriiro maaragtay wadamada aanu ka tirsannahay maaragtay matalan African Union, IGAD, Arab League, Islamic OIC, maaragtay Organization of Islamic Cooperation, wadamadii maaragtay kaleeto saaxiibada aan ahayn sida Masar, sida maaragtay Turkiya, haddii ilaah ku roon yahay jamciyadda qurumaha ka dhexayso, haddii ilaah ku roon yahay European Union, dhammaantood way kasoo jawaabeen. waxaase maanta farxad weyn ah maaragtay oo aad maaragtay loogu diiranayaa dowladdii Shiinaha oo aanu saaxiibka ahayn inay si cad oo bareer ah u tiri dowladda Soomaaliya ayaa Soomaaliya haddii ilaah ku roon yahay wax laga weydiin karaa heshiiskeeda iyo siyaasadda waddanka, yacni in haddii ilaah ku roon yahay caddayn noocaas ay ku dhawaaqdo waxaan u arkaa wax maaragtay fiican oo maaragtay Soomaali maaragtay ugu heelisay sababtoo ah
Soomaaliland dal aqoonsan ma aha. Tan ayada ayaga Shiinaha haysta laftigooda waa la mido. Taiwan waxay ka mid tahay part and parcel China. Soomaaliland waxay u aqoonsan yihiin dhul Soomaaliyeed oo dowlad Soomaali hoos imaada. Dowlad Soomaali marka leeyahayna waa Federal Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kale oo wax laga weydiin karo ma jirto. taasna wax lagu farxa waaye maanta dowladda Shiinaha ay shaacisay. waa jiraan wadamo kaleeto oo sida Mareykanka oo kaleeto ka hadlay, laakiin statement waa jiraan walaalaynta Putin ayagana aad bay uga hadleen oo maarata si adag. Marka waxaan u jeedaa maarata adduunkii inuu kasoo wada jeestay, Turkiya iyadoo kaleeto way hadashay, way ka hortimid. Laakiin wadamaha aan islahayn walaalaan nahay oo saaxiibaan nahay oo maaragtay aan isu dhownahay ilaa hadda kamaysan hadlin wayna ka aamuseen. taasna maaragtay waa mid ayagu ay wax u dhimi doonto berito markay annaga noo baahdaan. Ambassador Maxamed Cawil, maadaama aad tahay diblomaasi wax badan ka og, maxay kula tahay arrintan gunaanidkeeda? arrintan gunaanidkeeda waxa weeye walaal Najiib, arrin shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed masiirkeeda ay tahay. maaha keliya Soomaalida ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo oo isirkiisa Soomaali yahay ayay quseysaa. cid bixin kartana ma jirto. madaxweyne Xasan Sheikh isna wuu sheegay Soomaalidana qof walba kan baadiyo joogo iyo kan Washington joogo bay ka wada siman yihiin. qof Soomaali ah oo dhulkiisii hibeyn karo ma jiro, bixin karo. annagaaba hadda dhul naga maqan yahay. saa darteed waxa weeye waxaa nala gudboon annaga maantay waxa weeye inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dhulkeenna iyo ciideenna aan ilaashanno. waxyaabaha madmadowgo dhexdayada ah inaan meel iska dhigno, waqtiga xaadirkana aan uga soo wada jeesano meel, in aan difaacanno dhulkeenna, dadkeenna, iyo diinteenna. intaas keliyaa nala ka rabaa. wax kaleeto oo aanu maantay nala ka doonayo ma jiraan. dowladdeennana aan garab ku siino wixii ay nooga baahan tahay. haddaan dibad baxeen lahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay garab siinayna dowladdeenna, waa mid waajib oo na saaran qof walba Soomaaliya meel kastuu joogo. way ambasadori, ugu dambeyntii beesha caalamka mowqifkooda muxuu yahay? beesha caalamka mowqifkooda way caddaysay oo waxay ku caddaysay qoraalladii iska daba jooga ahaa oo soo baxay iyo dadaaladii dheeraa uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. taas waxay keenaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay in meel looga soo wada jeesto damaca Ethiopia, meelna uusan gaarayn shuruucda caalamigana. haddii Ilaahay ku roon yahay African Union dastuurkeeda iyo dastuurka haddii la ku roo Arab League iyo dastuurka jamciyadda qurumaha ka dhexeyso, meelna kagama qorna dowlad dhulkeed iyo baddeeda in lagu soo xadgudbo xuduudaheeda oo la sheegto. shuruucda caalamka taas uu dhigaaya, tiina caalamku waa ka jawaabay, waana ku mahadsan yihiin. dadaaladiina weli waa la wadaa oo waxa weeye meel baa looga soo wada jeestay. waxaanse aaminsanahay aniga waqtigii Abiy Axmed waa soo kooban yahay, waxaana dhici doonto inuusan meeshaas sii fadhin doonin as ra-iisul wasaare isagoo ka ah Ethiopia, because maanta ayadaaba is haysatabo soconayso.